inaan halkan idinkugu imaado kulankan gaarka ah aan idin siiyo warbixin xaaladihii u dambeeyey ee dalka, gaar ahaan arrimaha xasaasiga ah ee taabanaya doorashooyinka dalka. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaad iga aqbasheen codsigii ku aadanaa inaan idinkala soo qayb galo kulankan gaarka ah si waafaqsan dastuurka ku meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan halkan ugu hambalyeeyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalinta shaqaalaha adduunka ee 1 May. Waxaad tihiin muruqa iyo maskaxda ka dambaysay guulaha aan gaarnay sanadihii u dambeeyey. Waxaan sii xoojin doonaa insha Allah ilaalinta xuquuqdiina aasaasiga ah oo ay dowladdu joogteysay 4 sano ee u dambeysay. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo shaqaalaha dowladda shaqadii ay qabteen isxilqaanka ahayd, volunteerka ahayd, aada ku dhisteen xarumaha dowladda sida Maktabadda Qaranka, tiyaatarka, madxafka iyo taalooyinkii astaanta u ahaa qaranka oo aada kulligood ku dhisteen isxilqaan. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo sida nafurida leh ee aad dalkan ugu soo shaqayseen ana ugu soo dhabar adeegteen 4 sano ee lasoo dhaafay, idinkoo si xilkasnimo leh u gutay xilkiina dastuuriga ah, kana shaqeeyey dejinta shuruucyo badan oo aan anigu saxeexay, kuwaas oo budhig u noqonaya dowladnimada dalkeenna. Waxa kale oo mahadcelin mudan xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowladda oo intii aan hoggaanka dalka hayay dadaal xooggan geliyey sidii waddanka looga hirgelin lahaa dib u habeynta ballaaran oo isbeddel ku sameeyey dhanka dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, dib u dhiska iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida la dagaalanka argagixisada, ka hortagga iyo maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah, soo celinta astaamihii qaranimada Soomaaliyeed, ilaalinta madaxbanaanida Soomaaliya iyo soo celintii sharaftii uu dalkeenu ku lahaa guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan gobolkan ku noolnahay oo Geeska Afrika ah. Run ahaantii, 4 sano hawsha la qabtay waa mid baaxad weyn oo go'aamin doonta aayaha danaha ee dowladnimadeenna, raadad muuqatana ku yeelan doonta mustaqbalka dalka. Sidoo kale, waxaan ammaan u jeedinayaa geesiyaasheenna gabdhaha iyo wiilasha leh ee ciidamada qalabka sida oo dhaxanta iyo kuleelka u taagan sidii ay Soomaaliya ugu soo noqon lahayd maqaamkii ay ku lahayd caalamka iyo tan gobolka aan ku noolnahay. Waxaa xusid mudan in taageerada iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed ay mar walba ciidamadeenna ay gelisay firfircooni, geesinimo iyo daljacayl. Waxaanan ku boorinayaa in la sii xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo dadweynaha Soomaaliyeed si aan u xaqiijinno higsigeenna ah Soomaali oo nabad ah, Soomaali oo mid ah, Soomaali oo nabad kula nool dariskeeda iyo caalamka intiisa kale. Mudanayaal iyo marwooyin, laanta sharci dejintu waxay udubdhexaad u tahay jiritaanka qaranimadeenna, iyadoo u xilsaaran dejinta iyo ansixinta sharciyada muhiimka u ah dalka, ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo shuruucda kale ee qaranka, iyo kor joogteynta laamaha kala duwan ee dowladda. Sidaas darteed, dhammaan arrimaha masiiriga ah ee la xiriira mustaqbalka iyo jihada dalkeenna aadayo waxaa khasab ah in baarlamaanku door ku yeesho, isla markaasna uu noqdo marjac
يميش لولا لابنا أيوه حالينتا أرهمها مروكسن مددي عن حلك هايي وحان كود دالي إنا عن كشقي أيوه سيدي لانتا شرع دجنت لوسين لها دور كدستوريغا أي كل يهين دولد ده دولد نمال دالك وحان حقيجيي إن هشيسية دا مسيريغا أي لانتا فلنتا جارتو aan u soo celino baarlamaanka si ay uga doodaan hadii loo baahdana ay u ansixiyaan waxa horey u dhici jirtay in doorka baarlamaanka dalka meesha laga saaro oo aan laga qayb gelin go'aanada masiiriga ah ee taabanaya mustaqbalka wadankeena baarlamaanadii idinka horeeyay waxa la xiri jiray iyaga oo wali mudaxiladkooda uu wali sii jiro si talada ay isugu kooban dhowr qof oo kaliya mudanayaal iyo marwooyin 28 December 2019 waxaad ansixiseen sharciga sharci dalka u jeheenaya doorasho qof iyo cod ah si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah nasiib darro waxa sharcigaas fashiliyay dad ka soo horjeeda in awooda dib loogu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan madaxdooda iyo dadka ku matalaya hay'adaha dowladda. Kadib 8 bilood ku dhawaad oo wada xaajood ah 26 September 2020 waxaad ansixiseen heshiiskii siyaasadeed ee jiheynta doorashada 2020-2021 ee sida wadajirka ah uga soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya 17 September 2020 sharigaas wuxuu dalka u leexiyay doorasho dadban oo ay dantu kaliftay balse ka durugsan dimuqraadiyadii iyo dowlad wanaagii aanu dalku la rabnay mar kale ma fulin heshiiskaas aan ku heshiinay 17 September 2020 dadaaladii lagu turxaan bixinayay waxay qaateen 6 bilood oo ku asteysan shirar joogto ah wada xaajoodyo gaara xiriiro iyo safarro shaqo si loo fuliyo heshiiskaas wada ogolka ahaa annaga waxaa naga go'nayd in dalku uu galo doorasho degdeg ah oo waafaqsan heshiiskaas iyo talooyinkii guddiga farsamada ee 16 February 2021 PWG gaaray. Hase yeeshee waxa aan ka gudbi weynay caqabado gacan ku rimis ah oo laga lahaa ujeedooyin gaar ah iyo danagu raacan mudanayaal iyo marwooyin 12 April 2021 waxaad soo saarteen sharci gaar ah oo ku saabsan jiheynta doorashooyinka federaalka si aad dalka uga badbaadisaan dib u dhac ku yimaada iyo hubanti la'aan. Mar labaad ayaad shacabka Soomaaliyeed fursad u siiseen dib u hanasho xuquuqdooda dastuuriga ah iyo doorashada dalka ay ku aaminaan hoggaanka dalka. Sharcigaas waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah dowlad goboleedyada wuxuuna abuuray jawi cakiran. Magaalada Muqdisho waxaa laga abuuray qalalaaso xasarado qorshaysan, waxaa la barakiciyey shacab, waxaana khatar la geliyey naftooda iyo hantidooda. Su'aashu waxay tahay, yaa abaabulay dhalinyaradaas hubaysan, yaa dhaqaalaha ku bixiyey? Ka dowlad ahaan mar kasta waxaan ku dadaalaynaa ama aan ku dadaalnay in la ilaaliyo xasiloonida caasimadda iyadoo aan si kasta oo suurtagal ah aan ugu dadaalnay in dhawaaqa rasaasta laga ilaaliyo dhagaha shacabka magaalada Muqdisho. Waxa ugu horreeyaan caruurta iyo waayeelka. Waxaan idiin sheegayaa magaaladan qof ahaan aniga leh jeclo weyn ayaa iga haysa. Waxay iga haysaa maxaa yeelay
anuu magaaladan ku dhashay, magaaladan ku barbaaray, dugsi quraan ka bilaabay, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare uga baxay, aan ku barbaaray ku weynaaday. Macnaheedu waxay tahay magaaladani waxa weeye magaalo Soomaaliyeed weeye, magaalo wanaagsan weeye. Waxaana aan rabaa qof walba oo Soomaaliya oo wadani ahna uu rabaa caasimadan inay noqoto caasimad bilic leh, caasimad weyn oo dad badanay degan yihiin, inay noqoto habkii dhaqaalaha, meeshii dhaqaalaha inay noqoto, inay la tartanto caasimadaha kale ee adduunka. Intaas waxay ku timaadaa inay caasimaddu ay tahay nabad. Siday ahaan jirtayna waxay ahayd dadka Soomaalida ah, dad deris wanaaga, dad waala, dad aana wax kale isku fiirin, keliya ku saaxiiba danahooda. Taasina weeye waxaa la yidhahda metropolitan, caasimad ummad dan ay wada degan tahay. Sidaasina weeye waxa aan doonayno inay caasimadan noqoto si ay ula tartanto caasimadaha adduunka. Run ahaantii lama ogolaan karo in dalkeen iyo magaaladaanba mar labaad ay ku laabato dhabbadii foosha xumayd ee uu qaaday 30 sano ka hor. Sidaas awgeed waxaan dooranay inaan u hiilino xasiloonida dalka iyo inaan khilaafka dhexdeenna ah shisheeye uusan nooga faa'iidaysan aanu dhexdeen ka xalisanno si dowladdeenna curdunka ah aysan nooga burburin. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.